روسا مريب لفتا جرين ايا شالي كدغي دحوينا قران كمايلان فود اي اسدارين فرينتي قورقور وغي كدب اسغا يا حسن شيخ محمود وحب الله اسكولا مهرين وحلا اسكولا هري هبا يراتي مجرو مركي صوت لما يستين اسغا يا قورقور صوماليا إلا سمت فرينتو وكان كدب لفتا جرين ولكل ما حسن شيخ محمود غورغورنا ولا جوبي جامعنا كمان مرنا هو جوبي محي يقول يرتوير محارب تادي مدح وين محارب تي حسن شيخ محمود وحيري وحان ربع إنا هذا الدورة شقة بتد دورة شدنا وسير كأريمه جدها وقبطه دولة الفدرال كأي ما مشه أو ماركة يسمعنيه iyada dadka ay u kala garsoorto yaani fiqi in u doorashada ninkas habar gidirto saacadka ah oo biyaha wabiga digil iyo mirifle ka iibin jiray in u doorasho u qabto lafta gareen wuxuu ku yiri madaxweyne adigu maxaa tahay su'aashaas weydiin wuxuu yiri madaxweynaanahay yaad madaxweyne u tahay noo sheeg soomaali oo dhan okay Soomaaliya dhan madaxweyne soo ma tidaa Puntland doorasho ma u qabanaysaa iyada naga horeysay Soomaaliland doorasho ma u qabanaysaa iyada naga horeysay indhuhu taagay Xasan Sheekh maahan garowe ma tagay doorasho ma ka qabanay fiqi ma u diray wasiirka arrimaha gudaha ma yahay هرجيسة فقي ما قد دورة شما كسوا قبنا مو صبيحي ماش معني أنا ما مولا ملية فقي ما اللي هذا هاي مدحوينيز فدرال كدات هاي صوماليا وحجري بنتلان يلا إصدارا نيسا صوماليان يلا إصدارا نيسا ميا ها أنجنا وحجري أذين كنا أنا أذين قبنا هاي دورة شذا فقي أيانه جامين هاي هذا بقى أنجا هوية إنما حكمه يري صح لفت جرين إنه جيسي هاي ما أنت أنا وقاعد أنا جه هوية إنه محكوم ويري مركب مال كل البي قاعدي أنا جه هوية إنه محكومه دورشان الناقبان مايو نيو ميدان كل شيء جاية حد محاكم كلا تجنا نبض يعل ورك إن لا داري إلا مرة وقت ما هينو حلي ويا قل إيه النبض محاكم كلا تجنها مدة كلا أديك أنك ويدي حتى هذه دورشة أن قبنا إنه ما هيدي كجلا يديك أنا جد دقي لي مرفلا ما يس دوران كرنا ميا استي جرا جد لي وسيرة لي حل دمان لي وبارك يس فدرال أسيدا بنتلان سيدا سومالي لان من إين ميا أنا جا أنا جا كلية محاكم نقول جار نقضي oo kuwa kale aanay ku gaar noqonin axmed madobe waa ka 13 sano jooga maalintaad iimaaneysa korna uu joogay ma amri kartaa maya war annaga hadaan digli mirflanahay maxaa nagu gaar noqday maxaa maalin walba annaga kaliya doorasho adinkaan idin qabanayna maxaa noo leedin hadaan hawiyadiin runtaan isu sheegney waa meesha la duu samreeb waay qorqor wuxuu yiri sax waay maxaa dadkan ku gaar noqdo yiri ستيت كان محاكو جار نقضي دت كان محاكو جار نقضي لبضه كن لحي طبعا كأداء كدو لي حسنو بهاش هذا معنيه حشاد متجرين رم تالي سوشا جي محاكو جار أهبا يدبو جامع وسيرك جاشن دقة يقرقر وحيد هن ما يشاء الدورة شم الله كقبنا يا توتم قشطي ده قال مكجرنا لو سمرين ما تمادي يا doorashada laga qaban maayo ilaa dhulka la xoreeyo diidney jaamac wasiir gaashan dhiga iyo qorqor saasay dheen lafta gareen wuxuu ku yiri saaxiib nabad iyo col mid afka ka dhawaaji ii damba ma jirto hadii doorasho la qabanayo annagaa qabanayna annagaana isdooranayna noo faragelin
gurigeen ma nagu maamulaysaan idinka anagana doorashadii ma faragelinayno anagana teena ma faligelin kartaan midda federaalkan isugu iimaaneyna oo naga dhaxaysa nin walba gobolkiis sagaale nin walba ayi sagaale ee maxaan isku ognahay hadda nabad iyo col xalay sidii lagu kala seexday baashi way kululaatay xasan sheekh maxamuud oo leh ma arkaysay doorashada annaga qabanayna wasiirka arrimaha gudaha idin maamulaya heshiiskii ma arkaysay macnihii halkaasuu ku buray iyo lafta gareen oo yidhi adigu diin iyo ballan maliid miya midda kale golo wada tashi qaran ayaa maamulada oo dhan la simay oo la yidhi 2024 markay dhammaato ayaa doorasho la galaya heshiiskii aa gashay oo dawliga ahaa oo ma arkaysay aan xamar ku galnay aaway adigu ma gabaldayaa tahay ma sagaal wajiilaa tahay dee afkaaga dhan aa u fuulo sidiiyaa lagu kala tegay xalay dagaal baa lagu soo kala tegay saaka isagoo raba lafta gareen inuu diyaaraddii soo fuulo ayaa shir la isugu noqday way isku noqdeen xasan sheekh maxamuud wuxuu yidhi lafta gareenow bal waa isku soo noqonaynaa 6 bilood kadib markaasaan macnihii isku soo noqonaynaa hadda sida aan ku kala tagno doorashana hadda macnihii ku dhihi maayo waxba ku dhihi maayo waa kaa sidaasaa lagu soo kala tegay meeshaasi maslaxad laguma soo kala tegin dagaal baa lagu soo kala tegay nin walba tabartaa tabartaa taagtaa ayaa lagu soo kala tegay xasan sheekh maxamuudna wuxuu yidhi annaga idin hogaaminayna doorasho idin qabanayna saasuu ku yidhi xasan sheekh maxamuud annagaa doorasho idin qabanayna annagaa idin maamulayna haddaatiin digil iyo marifle lafta gareenna wuxuu yidhi xitaa haddii garowe iyo hargeysa a soo maamushaan annagana maamuli maysaan hadda kadib dad la maamulaa waa ka weynahay haddaad xoog noogu timaadaana waa iska keen celinaynaa haddii nidaam dawli uu yahayna statekan dowladu weeye guddi uu leeyahay odayaal buu leeyahay dhaqan uu leeyay annagaa isdooranayna masiirkeenna idinka noogama talinaysaan walaalayaal garta meeshaasay taagan tahay qodobkaasi waa ka gudbaynaa shir baa ka dhacay magaalada muqdisho guriga brofesor maxamed sheekh cusmaan jawaari nimankii mucaaradka ahaa oo aan u naqaano naagihii hiraab ay ku shireen salaadda subax markii la tukaday qaar inay tukadaan maba ogiye shirkay galeen ilaa iyo wuxuu soo gaaray duhradii way isgorfeeyeen way isgorfeeyeen go-aan bay qaateen waxay ku heshiiyeen maalinta berri ah oo muddaday qabsadeen ah 5ta bisha ayay qabsadeen iyagu in ay magaalada baydhabo ka degaan waxay diyaarsadeen ciidamo nisa iyo kuwo ma arkaysay macnihii lasoo ururiyey oo kotokoto dollar loo tuuray iyo qaybta 6-dhamaad militariga aday ciidamo isku jirjira ayay xamar ku diyaarsadeen qaarna baydhabay wax ku diyaarsadeen maalinta beritoole a diyaarad iyaga iyo ciidamadooda in ay kaga degaan magaalada baydhabo shati guduud international airport ayay go-aan ku qaateen haddii diyaaradaha ay qaadi waayaan caadiga ah oo baydhabo ay kaga degi waayaanna waxay go-aan ku gaareen in diyaaradaha amisomta ay leedahay oo helicopteriska loo yaqaano in ay kiraystaan iyaga iyo ciidamadooda basukayaashooda dabajeexyadooda iyo wixii macnihii ay qaadi karaan magaalada baydhabo duleedkeeda in ay ku daataan iyaga iyo ciidankooda iyagoo wada jira ayay go-aan ku gaareen dhammaantood inaynan harin oo ay dhammaadaan ama ay baydhabo qabsadaan sidaasi dagaal sokeeye ay ku huriyaan marka dadkan horaan kuugu sheegay ma jeesan doonaan maxaa yeelay dad filimaan farxumaysa laga haayo waay marka qofkan haddii la rakaateeyo inuu dhintaa u dhaanto intuu noolaan lahaa marka way baydhabay ku soo dhiman rabaan bal may ku dhintaan Kismaayo bal may ku dhintaan Dhuusamareeb ma u socdaan marka isku soo wada duub sidaasay go-aan ku soo gaareen waxay aadeen African Union ayay u tageen hadday AMISOM ama ADMIS waxay ku yiraahdeen annagu baydhabaan rabnaa inaan berri aadno annagoo ciidamadeenna wadanna ciidamada Ethiopia waxaan rabnaa in ay faraan naga qaadaan yacni haddaan dagaalamayno Ethiopia in ma arkaysay aysan na soo faragelin waxaanahay dad ma arkaysay digil iyo mirifle ah deegaanka iska leh
marka hadaan anaga gudeena dagaalamayno waa in la xurmeeyaa sidaas ay ku dhahayn okay baa lagu yiri tiina garoonka magaalada baydhabana markayse ciidamada Itoobiya waa laga qaaday lafta gareen baydhabu ka dagay waxa la wareegay ciidamada qaranka Mainland iyaga markayse toobar fiican haysto oo macnihi deewa amisomti Soomaaliya ayaa la wareegay diyaaradii magaalada baydhabo bari aadi lahaa diyaaradaha waa loo digay waxa lagu yiri hadaa Brito la diyaarad macnihi aad soo qaadaan waa cancel waa la gubayaa ogaada baydhabo hawadeeda Brito lama furna ilaa iyo diyaarad state ka si gaar ah u ogolaado ma ahan ama amar dambo soo baxa loo ogolaado waa gooni marka qorshooda marka nimankan waxa weey inay diyaarada helicopter ay qaataan hadii xataa diyaarada ay waayaan duleedka magaalada baydhabo baydhabo duleedkeeda shabaab ay joogaan macnaheedu shabaabka iyo state ka ciidamadoodu inta u dhaxeysa inay ku degaan ay ku daataan ciidamada marka baydhabo ay ku diyaarsadeen waxa kamid ah guriga Sharif Hassan ayaa markaysay nin jooga Cali Taagay ay dhahan oo markaysay Muxtar Robowna mobile ka u geeyeen jir markuu xabsiga ku jiray iska soo buriyay Sharif Hassan Jaajus wah kiiba markaysay wax ii aruuriyay dhahan iyo mid kale oo isagana Hebel Haraw ay dhahan Cali Haraw oo guriga Sharif Hassan waardiyeeya nin ay dhahan wasiir Ilyas qaarigii hore ee Qur'aanka Kariimka ah oo markii dambana kabi kabi macnaheedu fagaaraha ka heesi jiray magaalada Baydhabo markuu wasiir noqday oo kooxdi jinnaw ka ilahaa kiiba isagana ma arkayse macnihi gurigaagi hub aan ku abaabulna la yiri ciidamo iyo hub iyo waxba meesha lagu abaabulaya hub u soo socda marka gurigaasi ayaa saacadii ugu dambeeyay waxaa lagu qabtay Baydhabo duleedkeeda Ilyas lagu soo hagaajiyay oo meeshaasi macnihi la rabo in hub lagu ururiyo hubkaasi wuxuu ahaa beeke amyo iyo macnihi qoryo yaryar bay ahayn hub sidaas u badan ma ahayn marka iyaguna dadaalkaas ay ku jiraan boorsooyin lacagana way direen magaalada Baydhabo way u tahriibiyeen in la furfuro maamulka ciidamada la furfuro dagaal culus bay galeen arintan habar gidir baa daba joogta sidoo kale daraad Daud Aways oo u dhashay beesha Danwadaag ninkii sheego xarigiisi ku faraxsanaa ah walaalkiisi ayaa loo sii diray meesha boorso lacaga loo dhiibay saddex agaasimo ayaa Al-Cadaala iyo Mahad Salaad ay ku dareen meeshaasi inay sii furfuraan wasiirka ee raisul wasaaraha ku xigeenka ninka Isaaq ah oo urur iri Soomaali ku dooda oo laascaanood Hargeysa looga talina daraad lahaa isagana waxa weey Baydhabo aaday inuu ka soo noqdo in kala ma ogi waxa loo sii diray in ma arkayse furfurid uu sameeyo laysanka wasiirka raisul wasaaraha ku xigeenka isagoo wato u shaqeynaya nimanka Hiraabka ah marka xisaabta horta meeshaas ay maraysa lafaha la iska shiiday waana la iska shiidaya waana dagaal nimankaas haday magaalada Baydhabo soo aadaan ama helicopter soo qaataan ama diyaarad toos ah soo aadaan waxa weeye waa la is dagaalaya maxay yeelay ciidamay soo kaxaysteen ciidamada ay wataan waa nisadii Mahad Salaad iyo ciidamo asalkooda digil iyo mirifle ah laakiin lacag la siinayo oo markayse u dagaalamayo oo militariga dawladda federaalka Soomaaliyeed ah horey marka waxaan u sheegi jiray qaybtan lixdamaad mar walba waxaa la rabay in lagu burburiyo maamulka dad digil iyo mirflaad ciidamo ka ah laakiin jananka loo dhiibayo mar walba waxa weeye waxaa la rabay in lagu baabiiyo saraakiisha deegaankan difaacaysa mar walba intaas la raadinayo laakiin intaasi iyadoo laysanka federaalka Soomaaliyeed la isticmaalayo madaxweyne Cabdiciis lafta garen ayaa gaashaanka u dhigay ama u daruuray marka aniga waxaan ku baaqayaa digli mirifle maantay waxaydan ogeyn ma jirto yaani ilaahi qoom aanu nabi ama mursal uusan u soo dirin oo xaq aanu u sheegin yaani ma cadaabin mana cadaabayo maanta marka dadkan wabiyada ku nool wax walba way ogyihiin wax walba iyadoo social media sidan loo xiray dagaalkan culus la isku furay culimo xataa lacag la soo siiyay jinni baa fadwooday madaxweynaha in wax laga sheego waa xaaraan xoolo ma dhicin guri ma haysto idaacadii la soo fadhiya si dadka loo aamusiyo gudahana balayskii iyo dawladdii dhamayd lama hadli karo meel walba ay la taagan tahay haddii ay fursad u heleen dadkan wabiyada degan ay ugu horeeyaan digil iyo mirifly iyo biimaalka iyo mareexaanka ku dar hadday ka faa'iideysan waayaan wixii aan u soo gudbinayno oo dahabka ka qaalisan siraha aan siinayno makriga loo dhigaayo iyo sida la rabo in loo gubo
loo baabiciyo oo loo qixiyo dhulka looga qabsado haddii ay weli u godlan yihiin in ay isdilaan oo isdagaalaan oo ay qaxooti noqdaan ay baaba'aan aniga ra'yigaygu waxa weeye nabad la toogtoogay bala macnaheedu balaayo soo degdegtaa ka roon xabbadha iska reebina afarta qofood.